waxaan rabaa inaan ka warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo heerka ay marayaan. Waxaa aan xaaladihii ugu dambeeyey ay marayaan 2,300,000 ayaa dadka ay gaartay xaaladdu ay saamaysay ay tahay fatahaaddu. Waxaa ku barakacay ilaa iyo 900 oo ruux ayaa ku barakacay. dadka dhimashada 96 ayay weli marayaan. dadkaas dhimashada ah waxaa ku jiro 98 qofood oo ay dooni la qallibantay shabaabku ay u galeen markay u diideen shabaabku inay kasoo si nadaabada ku soo baxaan, kuwaasoo iyagoo ka baxsanaya shabaabku ay ku qallibantay doon ay ku dhinteen, Allah u naxriis, 28 qofood. waxaa dhaawaca ilaa iyo hadda 6 ayaa dhaawaca qofood. dadka ay xoolaha ay ama ku dhumay ama ku dhintay waxay gaarayaan ilaa iyo 4,000 oo xoolo ah. ama hantida ku burburtay waxay gaaraysaa ilaa 200,000 oo mataqaanaa xoolahay hanti ah oo isugu jirta guryo iyo mataqaanaa xoolahay property karanta ama guryo ama baabuur ama waxaasoo dhan oo ka daamaj garoobay. waxyaabaha aan ka sameynay ilaa hadda oo responsiga ah, hay-adda maaraynta masiibooyinku waxay mataqaanaa gaarsiisay ilaa 11,000 oo faamili ayay waxay gaarsiisay cunno iyo shelter iyo waxyaabihii kale marakane wax allaal wixii la heli karo. qaybo ka midana daawo ayaa la gaarsiiyey maadaama ay cuduradii mataqaanaa meelaha qaarkood laga sheegay. hay-adaha oo nala shaqeeya oo internationalka ah ilaa hadda waxay joogaan 19,000 oo faamili ay wax ku dhow ay gaareen. totalku wuxuu yahay ilaa iyo 25,000 oo faamili ay ku dhowdahay ayaa la gaaray. dadka ayaan waxaad ogtihiin inay fatahaaduhu ay mataqaanaa u baahnaayeen in dooman iyo wax la gaarsiiyo. waxaa ilaa iyo hadda la gaarsiiyey 33 doomood ayaa ilaa iyo la kala gaarsiiyey Gedo, Jubbada Hoose, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle guud ahaan. waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxyaaba ilaa iyo hadda hay-adda maaraynta masiibooyinka soo gaaray iyo waxyaabaha ay expect garaynayso. hay-adda maaraynta masiibooyinka dowladda walaalaha nahay ee China waxay soo gaarsiisay lacag dhan $139,318.45. hay-adda IHH waxayna soo gaarsiisay 600 oo faamili oo cunno ah iyo shelter iyo bacaha la hugto iyo dabcan marakanacada. waxaa kaloo waxna soo gaarsiiyey Somali Medical Organization waxayna soo gaarsiiyeen 100 plastic sheet ah iyo xogo mataqaanaa dawo ah. isbitaalka Shafi wuxuuna soo gaarsiiyey 1,000 oo dawo ah. aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. waxaan expect garaynaynaa oo noola ballan qaaday dowladda Shiinaha waxay noo ballan qaaday 2,000,000 raashin cunno iyo dabcan waxyaabo karantooda oo $2,000,000 gaarayso ayay noo ballan qaadeen. waxaan sugaynaa oo runtii hawada ku soo jiro 25,000 oo tan oo raashin ah oo qamadi ah oo dowladda raashka ay noogu deeqday. waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan runtii mar karantood aan uga digno xaaladda fatahaadda ama roobka oo weli sii socdo. meelaha ugu daran oon roobka ka filayno oo saadaasu sheegaysa waxay tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe degmooyin ka mid a, gobolka Gedo, Bay iyo Bakool, Shabeelada Hoose, kuwaasoo ka di'i karo roobab gaaraya ilaa 150 ilaa 200 millimitir. dabcan waxaan mar kale ka digaynaa inay dadka Soomaaliya ka digtoonaadaan in meelaha ku dhadhow biyomareedan laga sikado, in meelaha taaga la aado. aad iyo aad aa u mahadsantihiin. wixii warbixina waa idina qaybsan doonaa. aad iyo aad aa u mahadsantihiin.